السلام عليكم دمانتين أصحابتي قالوا كسو دوادا muuqaalkan kooban oo aan idinku tusi doono sida aynu hore ugu ballanay muuqaalkan kii ka horeeyay waxaan ku soo gudbin doonaa muuqaalo kale oo ku saabsan qaabka gaariga geerasha loo bedelo baabuurtu way ku kala duwan yihiin halka uu kaga yaalo geerka iyo qaabka loo bedelo oo ay inta badan ku kala duwan yihiin dib u bixidda ama reefaska ama rugfeerka wax loo yaqaano marka dib u bixidda gaariga ay inta badan baabuurtu ku kala duwan yihiin inta kale se waa isku mid muuqaalada kale waxaynu ku soo qaadan doonaa baabuur ka duwan kuwii aynu soo aragnay sida kan imika iyo kii muuqaalkii hore aynu ku soo qaadanay waxaynu ku soo qaadan doonaa qaabka geerka loo bedelo gaar ahaan qaabka dib u bixidda gaariga ama rugfeerka loo sameeyo marka baabuurtu sidii aynu idiin soo sheegay waxay leeyihiin nambarro kala duwan baabuurtan dambe ilaa 6 nambar bay leeyihiin laakiin kan waa 5 waa 1 iyo 2 3 iyo 4 5 iyo arna waa dib u bixidii ama rugfeert ama reverse waxa loo yaqaano marka sida caadiga ah baabuurta wuxuu kaga yaalaa geerku halkan ayuu kaga yaalaa bartaas ayuu kaga yaalaa laakiin gaarigan halka ayuu kaga yaalaa baabuurta inta badan waa iskaga mid nambaradan marka la gelinayo ama la isticmaalayo kaliya waxay ku kala duwan yihiin qaabka dib u bixida iyo qaarkood oo leh number 6 ah markaas taas sidii muuqaalkii hore aynu ku soo aragnay waa iskaga mid sidii aynu gaarigii hore ama muuqaalkii hore ninka odayga ah inoo sharaxay waa iskaga mid oo dib bixidiisu xaggaas ay noqonaysaa laakiin 5 nambar ee kale waa iskaga mid gaarigan iyo gaarigii hore waa isku mid kaliya waxay ku kala duwan yihiin halka uu kaga yaalo geerku halkaas ayaa sida caadiga loogu talagalay baabuurta ama qaybtan laakiin kan halkan ayuu kaga yaalaa marka sidii aynu hore u soo aragnay muuqaalkii kan ka horeeyay saas oo kale baad gacanta u dhiganaysaa si aad uga qiyaas qaadato kadib saas ayaad ugu daboolaysaa saa markaad ugu daboosho hadda afarta dhinacba uu dhaqaaqayaa ama sidanba haddii aynu u tijaabino afarta dhinacba uu dhaqaaqayaa marka macnaheedu waxa weeye gaarigan wax geer ah kuma jiro marka uu sidaa yahay afarta dhinac uu dhaqaaqi karo waa markuu maran yahay aan gaariga wax geer ah aan ku jirin marka haddii aad rabto inaad 1 geliso ama 2 geliso ama 3 geliso ama 4 geliso ama 5 ama dib inaad u baxdaa rabto waxaad u baahan tahay inaad samayso clashka ama tii aynu idin tilmaamay oo kale sida sawirka halkan nooga muuqata waa saddexdaas hoosta kaas way clash kaas ayaad qabanaysaa mar kasta oo aad bedelaso geerka kaas ayaad qabanaysaa kaas marka aad qabato way ku fududaanaysaa inaad bedesho kan waa breeki kan waa leverki ama gaaska gaariga marka aad rabto inuu dhaqaaqo markaas kaas ayaan mar kasta qabananaa oo aynu bedelano geerka gaariga halkan aynu nimanana okay markan uu bartanka inoo taagan yahay gaarigu markuu sidan yahay uu maran yahay wax geer ah kuma jiro marka haddii aad rabto inaad wangeliso saas ayaad leedahay kadib gacanta ayaad saa u dul dhiganaysaa xaggan ayaad usoo riixaysaa xagga markaad saa usoo riixdo kadib hore ayaad u riixaysaa saas 1 ayaa inoogu jira aan ku soo celiyo saas imika uu inoo maran yahay afarta dhinacba uu dhaqaaqayaa saas dheh ku dabool ama sidan baad odhan kartaa laakiin yacni way fududahay sidaan inaad gacanta ku dareento xaggan ayaad waxoogaa u riixaysaa kadib hore ayaad u riixaysaa waa 1 2 haddii aad rabto inaad geliso maadaama uu 2 halkan inooga muuqdo hal mar ayaad dhexda keenaysaa dhexda waa linekaas kadib marka labaad 2ga ayaad keenaysaa saas ayuu 2 imika ku noqday 2 ayaa hadda inoogu jira 3 haddii aad rabto toos umbaad halka baabacadaada saa ugu dhaqaajinaysaa 3 ayaa inoogu jira 4 haddii aad rabto inaad gelisana hal mar ayaad dib soo wada celinaysaa 5 haddii aad rabto dhexda hal mar gee xagga u dhaqaaji ama saas dheh ama sidan dheh sidii kuu fudud xaggaas aad u dhaqaajinaysaa sidii number 1ka xaggan aan ugu dhaqaajinay oo kale dhinaciisa kale ayaad u dhaqaajinaysaa kadib hore ayaad u riixaysaa marka 1ka
iyo 5ku hal dhinac baa loo wada riixaya laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna waa midigta midna waa bidixda markaad 1ka gelinaysa xaggan aad u riixaysaa horaad u dhaqaajinaysaa markaad 5ka gelinaysana xaggan ayaad u riixaysaa horaad u dhaqaajinaysaa aan ku soo celino hal mar 1 2 3 4 5 marka taas waa nambaradii markaad speedka kordhinayso markasta waxa lagu dhaqaaqaa number 1 markaad dhaqaaqayso markasta oo aad mataqaanaa speedkaagu ka sii bato intaad ku dhaqaaqdayna 2 markuu speedkaagu inta ka sii batana 3 4 saasay u sii soconaysaa marka reverse ama dib u bixid hadii aynu sameeyno bartanka ay noo taagan tahay hadda wax geer ah kuma jiro marka hal mar baynu sidaan u riixanaa saas ama sidan midkii ku fudud saas dheh hal mar dib u riix marka dib ayuu inoogu baxaya gaariga waxaan rajaynayaa intaas inay tusaale inoo noqoto inoogu filan intaynu ku kulmi doono muuqaalkan oo kale waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin Ramadaan Kariim muuqaalka kan xigana waxaan ka soo diyaarin doonaa noocyo kale oo baabuurta ah oo kan nooc ka duwan ah dhammaantiin waxaan leeyahay nabadgelyo haddii aad ku cusub tahay kanaalka fadlan subscribe haddii uu muuqaalku cajabiyana fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada dhammaantiin waan salaamay Ramadaan Kariim